waxaa la yidhahdaa maxaa ilmuhu hooyadu maxay ilmaha ugaga naxariis badan tahay aabba inta badan hooyooyin iska qallafsan oo aabbuhu uga naxariis badan yahana waa la arkaa laakiin inta badan ilmaha hooyadaa u naxariis badan baa la yidhi marka wakaas leh ma alxikmatu fii ana alumma ashfaqu cala alwaladi min alab wahuwa law khuliqa min maa'ihima labadaba biyahoodii baa ilmuhu ka abuurmay biyihii aabbihii biyihii hooyo waxa weeye maa ulummi hooyada ilma biyaheedu waxay ka yimaadeen baa la yidhahdaa min bayna bayni taraa'ibaha qariiban min alqalbi alladii huwa mawduu shufqati wa maxalu lmaxabati marka hore biyaheedu yakhruju min bayni sulbi min bayni sulbi wa taraa'ib soma taraa'ibtu waa halkan kalxamaha halka qalbigu fadhiyo wey halkaasaa iyada biyaheedu ka yimaadaan oo qalbiga naxariista ah ama qalbiga shufqada sameeya meeshu ku jiraa walaw yakhruju maa'u min waraa'i dahri wa min asulb halka haddii maanta lubudka lala dhacayo aan dabcaynin baa biyaha aabahuna ka yimaadeen wahuwa baciidun min alqalbi alladii huwa mawduu shufqati waraxma marka saasaa labadooda kala duudaa la yidhahdaa kow waxaa kaloo la yidhi mar labaad maxaa ilmaha waalidka aabbaha loogu nisbeeyaa hooyadaaba ku badan abuurka waalidka aabbaha maxaa loogu nisbeeya ugu abtirsan hooyadana maalan baa uusan ugu abtirsanayn waxaa la yidhahdaa inta ilmuhu ka kooban yahay labada biyo oo waalidka midba qayb bay ka timaadaa sida oo xukamada ama adimadu ay sheegahayaan hooyada waxaa ka yimaadaa la yidhahdaa xagga xusniga cayilka caatada timaha jirka waxaas oo dhan baa ka yimaada biyaha hooyada kuwaas waa sunamo daa'imaan way bedelmi karaan way toorsoomahayaan aabbaha biyihiisa waxaa ka abuurma lafaha seedaha xididada mafaasishan kala goysyada waxyaabahaasuna waxa la yidhaha biyaha aabbahay ka abuurma marka asalka waxa ah ilmaha asalkooda xagga aabbahu ka yimaadaa baa la yidhaha saasuu aabbaha ugu abtirsadaa adugu waa iska xigmo la deedanhaye waa wax ilaahiyaho bani aadamkana in aabbaha loogu abtiriyo bahaa'imta iyo xoolahana hooyada loogu abtiriyo ilaa bahaa'imta xoolaha loogu abtiriya ratigaagu hadduu hasha abaahaya ilmaha ma qabsan karti ninka hasha lahaa iska leh ilma marka waa xigmad kaloo rabbaaniyo